xasan cali kayre ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa xalay magaalada muqdisho ku shirgudoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo maalmahan dambe magaaladu joogto ay ka noqdeen dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka dhaca magaalada muqdisho shirkan ayaa waxaa lagu qabtay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir waxaana ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha maxamed abuukar isdow ducaale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo qabiiro dhanka amniga ujeedku wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka al-shabaab iyo sidii xal waaro loogu heli lahaa amniga caasimadda ra-iisul wasaare xasan cali kayre ayaa hay-adaha amniga kula dardaarmay inay labajibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta amniga caasimadda sida warbaahintu u sheegay kulanka kadib afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax xasan cumar shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qaybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga taliska ciidanka booliiska ee gobolka banaadir maamulka gobolka banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shirgudoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada muqdisho iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij lasla dhexgelinayay shacabka iyo qaybaha kala gedisan laamaha amniga iyadoona nambarka 991 uu ra-iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qaybaha amniga isla markaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee muqdisho iyadoona qaybaha kala gedisan ee amniga ay u suuragashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qaybahaasi kala gedisan ra-iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga maamulka gobolka banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen kulankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay magaalada muqdisho gaar ahaan xeebta liido uu ka dhacay qarax gaari inkastoo uusan khasaare geysan qaraxaasi sidoo kale qaybta dambe ee bisha ramadaan waxaa magaalada caasimadda ee muqdisho ku soo badanayay dilalka ciidamada amniga u geysanayaan dadka shacabka iyo al-shabaab faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalamayaasha al-shabaab iyo kooxda macawisleyda lagu magacaabo ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka shabeellada dhexe deegaankan wuxuu hoostagaa degmada aadan yabaale ee gobolkaasi farxaan maxamed xuseen ayaa warkani faahfaahinaya kooxda macawisleyda ee ka dagaalanta gobolka shabeellada dhexe islamarkaana dagaal xooggan kula jirta dagaalamayaasha al-shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar xooggan ku qaadeen saldhig dagaalamayaasha al-shabaab ay ku leeyihiin deegaanka xagareeye ee ka tirsan gobolka shabeellada dhexe islamarkaana oos yimaada degmada aadan yabaale ee gobolkaasi weerarka ayaa waxaa la sheegay in kooxda macawisleyda ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab oo ku sugan deegaanka xagareey oo hoostaga degmada aadan yabaale ee gobolka shabeellada dhexe islamarkaana halkaasi dagaal xooggan ku dhex maray dagaalamayaasha al-shabaab iyo kooxda macawisleyda ee weerarka ku qaaday afyeen u hadlay macawisleyda oo la hadlay idaacadda kulmiye islamarkaana lagu magacaabo yuusuf axmed weyne ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka dhex maray dagaalamayaasha al-shabaab iyo kooxda macawisleyda waxa uuna sheegay in dagaalkaasi al-shabaab ay kaga dileen ilaa iyo 5 dagaalame haatan ay gacanta ku hayaan deegaanka ay weerareen afyeenka ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha al-shabaab ay dhibaato u geysteen dadka shacabka islamarkaana ay keentay inay weeraraan inay difaamanka ay ururka gumaadka ummadda soomaalida ay ku lahaayeen deegaanka xagareey inay ku daataan rag labaatameeyaha difaaca joogay oo ururkaas ah alxamdulilaah raggii ilaah la garab galay qoladii meesha joogtana oo ku garab rogeen 5 maalmaha looga dilay iyukana waa kala farxadeen ciidamadii howlgalkaas qaadana iyagoo dad farxad qabay ay kusoo noqdeen fadhigoodii magarab waxaa keenay sidaad ogtahaba ragga hadda dagaalka qaadaya waa rag deegaankaas u dhashay u istaagay sidii dad ka hore ay uga kor qaadi lahaayeen gumaadka ay ummadda soomaaliyeed ku hayaan cadowgaas al-shabaab oo xoolahooda la banaysanayaan dadkoodana ay dilayaan saas darteed ayay waxay u istaageen waxaan lagu khalifayaa sl baanagu awooddayda waxa waayay in cadowga meel aan ugu tagno ku dilno fadli ay dowladda soomaaliya nagu og tahay aanan joognaa hadda kaytar ahaan waxaan awoodin leenahay inaan adagumahu joogo aan ku weerarno waxaan ku gaarsiin karnan aan ku gaarsiino
kadibna aan fadhigeena ku soo laabano maadaama aan dal aan anagu wadankayna adag waa dibku ku hayo aan u damqanay wama san taraado kulmiye markii horta fadhi la sameeyay bar la sameeyay waxa uu jira dawladda Soomaaliya istaraatiijiyad ciidan inay jirto meesha la degayaan iska degmaan istaraatiijiyad ciidan oo sharciga lagu dego ma jiraan wax war oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka dhaxmaray kooxda Macawisleyda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana ka dhacay deegaanka Xagareey ee ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe Taliska Mareykanka qaybtooda Afrika ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan AFRICOM ayaa toddobaad gudihiisa in ka badan 5 duqeyn waxa ay ka fuliyeen buuraha Golis ee gobolka Bari duqeyntii ugu dambeysay ayay faahfaahin ka bixiyeen Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkani soo koobay Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn dhinaca cirka ah oo xubnaha Al-Shabaab ay kula beegsadeen buuraha Golis ee gobolka Bari ee maamulka Puntland war qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee AFRICOM ayaa lagu sheegay in 3 xubnood oo Al-Shabaab lagu dilay weerarkan cusub duqeyntan ayaa noqonaysa tii lixaad ee Mareykanka ka fuliyay buuraha Golis tan iyo markii oo bilaabay howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daesh 24-kii bisha May Mareykanka waxa uu duqeyn ku dilay 3 Shabaab ah halka 22-kii May oo dilay 2 Shabaab isla markaana 22-kii May oo sidoo kale duqeyn ku dilay 2 Daesh ah 9-kii May waxa uu kala Mareykanka ku dilay 4 Daesh ah halka 8-kii May oo fuliyay duqeyntii u horeysay bishan oo ku dilay 13 Daesh ah Mareykanka ayaa sare u qaaday weerarada dhinaca cirka ah oo la beegsanayay kooxaha Al-Shabaab iyo Daesh ee ku sugan deegaanada Puntland weerarada ciidamada Mareykanka ay ka fulineen Soomaaliya isla markaana ay la beegsanayaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daesh ay aad u laba jibaareen sanadka 2018 iyo waliba sanadkan 2019 oo maasantahay Cabdullaahi koox ku hogaysnaa Tooreeyo ayaa gabadh dhalinyaro ah waxa xalay ay ku dileen gudaha magaalada Galkac iyo gobolka Murdug gabadhan waxa ay ka soo baxday salaada taraawixda oo ay ku tugatay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Galkac iyo gobolka Murdug ciidamada amniga Galkac ayaa baaritaan sameeyay warbixin arintaas ku aadan waxa Galkac ka soo diray liban Cajiib Haaji Kooxaha oo ku weesna Tooreeyo ayaa habeenkii xalay waxa xaafada Garsoor ee wqooyiga magaalada Galkacay ay ku dileen gabar ka mid ah dadka deegaanka taasoo ay dileen xilli ay ka soo baxday salaadii taraawixda Nimaa Umar Shire oo 22 sano jir ahayd ayaa dhunta Tooreey laga galiyay waxayna ku geeriyootay isbitaalka weyn ee magaalada Galkacay sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka dilka kadib ayaa goobta waxa soo gaaray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland kuwaas oo bilaabay howlgal ay ku baaday goobiyan kooxii ka dambeeyay dilkaasi inkastoo aysan ku guuleysan inay gacanta ay ku soo dhigaan sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo saaki taleefanka kula xiriiray ayaa sheegay inay wali ay wadaan baaritaano ku aadan sidii loo soo qaban lahaa kooxii ka dambeeyay dilka loo geystay gabadha ardayada ahayd oo xalay lagu dilay magaalada Galkacyo arintan ayaa waxa yimaaneysa xilli ciidamada amniga maamulka Puntland ay ka wadaan wqooyiga magaalada Galkacyo howlgallo ay bacaha ay uga fiiqayaan baabuurta liban Cajiib Haaji raad uu kulmiye Galkacyo degmooyinka Xamarweyne iyo Shibis ayaa xalay waxa ay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee radio kulmiye oo bisha barakeysan ee Ramadaan sanad waliba ay qabatay idaacadda kulmiye Yunus Duran Cali ayaa warbixintan ku faahfaahinay tartankaas Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xalay waxa uu galay wareegiisa 4aad ee tartanka waxaana xalay lagu daafuray degmooyinka kala ah Xamarweyne iyo Shibis kuwa oo ka wada tirsan gruubka lugtiisa koobaad ee sarageysa 4aad ee tartanka labada degmo ayaa habeenkii xalay waxay soo bandhigeen tartan adag tartanka oo sii galay qaybihiisa sareereebka ayaa tartankii labada degmo xalay dhexmaray waxa ku soo baxay degmada Xamarweyne waxaana tartanka iskaga haray degmada Shibis degmada Xamarweyne ayaana xalay u soo gudubtay wareega shanaad ee tartanka kooxda majaajilistayaasha raadiyo kulmi ayaa iyagana intuu socday tartanka waxay soo bandhigeen Watariko walmale walaale nimba weelkaaga ma waansato walaalka ala dhaha Watariko walmalaale walmale walmale ha walmale walaalo nimba weelkiisa ma waansato walaalka walaalkayo waa Watariko walaalkayo ma waansato weelka ha Watariko walaalka ma waansato weelka marka suurmay laakin hada itusto quality wakaga sameey kara bitri ma weel bal sheekh kaas qorbo sheekh asiga leeyahay Umar Tidro inta qanaal iyo markan aanu ugu soo gudbin aso quality ayaa lagu sameeyaa bitri ma la weydiiyo sheena keni dhaxan ku dhakahay dooray hadda ku dhaaf madax maxaa u tilmaa Musa dhako dhako ma kaas dhorki guno ka waa dhorre war aniga luqadeedan kugu sheegoya luqadeedan kugu sheegoya keni dhaxan ku dhakahay dhoran ayaa diin ku dhaaf
keri dhaxan ku dhakahayeen aan caadi ahayn teacher oo kamid ah gudiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su'aalaha la weydiiyay labada digmo dhibcaha ay heleen iyo digmada iska gaartay tartanka awa habeenkii 23aad ee tartanka ramadaanka waxaan ku tartamay degmooyinka xamarweyn iyo shibis waxaana uu ahaa knock out ka ama sideed maxaan ku raadaa sideed damaadka degmada xamarweyn waxaa raadaya degmada shibis oo su'aalaha toddobada xaq u lahayd la weydiiyay waxay ka jawaabtay hal kamida lix kamidana way garan weysay wax ka faa'iideysana maanay helin sidaa daraaddeed waxay keentay laba dhibcood dhinaca kale degmada xamarweyn waxaa la weydiiyey toddoba su'aal waxay ka garteen way ka jawaabeen hal su'aal wax ka faa'iideysi ayay heleen saddex su'aal oo soo hareer martay degmada shibis ayay ka faa'iideysteen sidaana waxay ku heleen sideed dhibcood marka tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboomay degmada shibis oo laba dhibcood la timid iyo degmada xamarweyne oo la timid sideed dhibcood caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee ramadaan ay ku loolamaan degmooyin ka kala ah dayniile iyo yaqshid